Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Nabadi daawadeel dhamaan tiimba waad ku soo dhawaataan barnaamij ama video aanu ka diyaarinay xuska sanad guurada 2020aad ee goonistaaga Somaliland ee 18 May oo maanta si weyn looga xusay guud ahaan Somaliland. Muqaalkani oo ku saabsan sidii maanta looga xusay magaalada Hargeysa iyo sidii ballanayd ay uga qayb galeen shacabka Somaliland. Halkaas oo ay iyaguna kala soo qayb galeen madaxda ugu sareysa dalka ugu horeeya iyo madaxweyne Ahmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo xukuumadiisa. Sidoo kale waxaa iyaguna la xusi karaa oo munaasabadaasi aad uga dhex muuqday ciidamada kala duwan ee dalka oo iyagu socod gaardis ah ku maray jidka dheer ee madaxtooyada hormara. Waxaa iyaguna gaardiskaasi ka qayb qaatay ardayda jaamacadaha, dugsiyada sare iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay ee ganacsiga iyo warshadaha wax soo saarka. Barnaamijkaasi waxa uu dhacay sidatan daawasho wanaagsan. Be your
kalgacal milan maashee farxadi magabine maashee farxadi magabine مرحبا
Bye.